up in the middle of the night and I know this my girl. Assalamu alaikum saaxiibada kale jiraan ku soo dhawaada waa mar kale iyo muqaal kale in badan way isweynay maanta waxaan idin soo fadhiistay muqaalkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo arrimaha la xiriira IQ option ka walaw sanadkan aan ku soo kordhin doono haddu ilaah ka raan noqdo sanadkan ma dhihi karo laakiin insha Allah waxaan noqon doontaaba mustaqbalka inaan ku soo gudbino insha Allah lifestyle lo ka duwan sidan hadda ku arkaysan muqaalkan waxaan maanta دونيه انا كل وداغو سيره لا حريره اي كيو اوبشن كان هدبا اي كيو اوبشن كان دمانتين با دد بدان او بدان او بدان او سوماليات ايا كعرضي ايغو اسكغا عرضي خسارها قندرتو معايره ددكاس وخي تريد غرينين 1 مينيت تريدين اي سمينه قفوا وحاركيسا 10 تريد مالنت قادنا 10 تريد ماركي او قاتو وخا لاغيابا انو 7 ام 8 كميدو او وين غريو وبعدين وحنيا وحنايا اوكي انا قطرنا هاي ما شاء الله وافي عنها هاي وبعدين وحو بلاوا يا تريكي انو كسو شبتو لعق لعق تاسو دي بوست كرينه وحي غاريسا و 10 دولار 10 دولار او من 20 تريد لقاتي ما حاسو هارايو هذيك ما حنا قنيسا بروسيشن دي هوريت لكن انا هان تن ايو labada kun iyo 2022 waxaan daraas gareeyay ama focus gareeyay wan strategy ay focus gareeyay alxamdulillah maanta mirahaadii wad aragtaan oo mar walba hadii aan janaalka dib ugu laabtid waxa arkaysaa muqaalo intaaso muqaal oo aan uga hadlayo qaacidada lagu magacaabo four strategy horto qof walba ilaahay galasi ayaa helaya sidoo kale intoodna qofkii aan rabinne cid qasbaysaa ma jirto marka muqaalkan walow muqaalka muqaaladii inta ugu badan aan soo dhigin halkan YouTube ka waxaan soo dhigaa badanaa ba TikTok waxa ku qoran caadle todoba ayaa ku qoran halkaas 3D maalin walba aan qaato ayaan soo dhigaa badanaa waxa soo dhigaa sidoo kale intood 4K ka oo aan trade gareeyo alxamdulillaah ayana meel waan baynoo mareysa insha Allah mustaqbalkan waxaan arki doonaa muqaalada ka duwan muqaaladan hadduu ilaahay karaan marka hadaba suuqan maxaa ku weheen kara laba waxyaabood ayaa ku weheen karta suuqan haddii aad rabtid inaad ka ganacsatid ama haddii aad rabtid inaad baaqi ku sii ahaato suuqan laba shay ayaa ku weheen karta haddii aysan ka badnayn labada shay ee suuqan ku weheen karta waxay tahay koow waa inaad leedahay qaacido number 2 waa inaad isticmaalaysaa qaacidadaas oo aad la isticmaalaysaa qaacidadaas ay sidid money management haddii aysan ku leen every qaacida aad leedahay wax walba oo qaacida aad leedahay haddii aysan ku lahayn risk management you are nothing you are poor wallah haqiqatan suuqana waa iskaga baxaysa suuqan waxa soo galaysa ambition ka koowaad ama expectation ka koow suuqana ka aaminsan tahay wuxuu yahay inaad suuqa lacag aad ka sameynayso oo millionaire aad ka noqonaysid laakiin reality-ga ama waaqica saxda ah sidan ma ahan muqaalada ayaan ka diyaarin doonaa hadduu ilaahay karaan noqdo hadaba laakiin maxay tahay suuqan waxaa rabaa inaad soo gashid hab lifestyle ahaan hab caadi ah lifestyle kaas ay wuxuu isku bedeli doonaa shaqo guarantee ah insha Allah laakiin adigoo hadda hadii aad isid koran bilan ka sameyna cidanka bila familya ka bila suuqan oo dhan intaasan ka sameyna lacagihii dadkan aan ku maareyn kareen lahaa suuqan ayaan ka sameyna macquul maaha sidoo kale intaad waxaad dhahday aniga waxaan ahay trader labadoo biriyo kalentood inaad u ingiriisid aad aadid shaqadaadii dhan aad kasoo kansiisid aad iskasoo tagsid oo halkan aad shaqo maalinlaha u yimaadid macquul maaha so iyadaa lacag isku bedeli doontay iska sii wad dadaalkaaga wad laakiin qaacidada aan ku tali garay waxaa lagu magacaaba voice strategy waa voice strategy waxay leedahay qodob badan ay leedahay cashiro badan ay leedahay cashiradaas ayaan ka diyaariyey waxaad ku laabanaysaa muqaalka laakiin 2023 ma qorsheysatay oo go'aan ma degsatay go'aankaas oo ah in adigu aad baran doontid xirfad ka duwan xirfadda hadda aad haysid halkan waxa ku qoran waa ujeedaa waa 10 kaliya waa 10 okay halkan idani waxa ku qoran waa 10 all this marka maxay ka saacidayaan marka waxay ka saacidayaan mustaqbalka in aad dib ugu laabatid shaygan maxaa qaladay maxaa sameysay maxaa saxday you have to write down maxaa kaa qaldan you have to write down haddii aadan qaladkaada aadan ogeyn waxaa ogtahay malaha xaqiiqatan sababta trade-kan aad ku loose gareysay sababta trade-kan aad ku ingareysay you have to know it waa inaad taqaanaa
لكن كورنا دي تريد كأس كجشيد مالنتي إيشن كوكر شيسنين بروح عقلان هاي وح عادي كلام بس كسرعتي ده سوقا إن الآن أي مد إن الآن عادي واحد لكن بحسا مركا مرة مقالك إنه سيد هذا إن شاء الله مقالك لا يجري دونا أدوي لك رأي نقض حيدري جينا ومرة يبراري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته wish you good luck. Whoa.